guri afartanka sano aan degineen oo bil walba kirada shub jirtay guri qof kale ma lahayn aniga iska lahaa gabar guri la keenay jiray oo guri kamid ayadu guriga joogtay walaaltinimo loo keenay markaas uu ku jiray hebelayo walaashay ma ahayn xaaskiga markaas ay tir bakhaarki weyna aad ka shaqayn jirtay maxaa lahay bisha markay dhamaatay de qood iyo wax loo baadan aad lacagta dhiib jirtay aad kala ma lahayn xaj aniga iska lahaa baadiyahan u aad hooyada iyo xanuusanaa hooyadeed ma xanuusanayna xaaskay kala halkaas joogtay iyadana waa mid saddexaad saa sheegta sheekada sheekay kantaa waxaa jirtay mid sheeko la yiraahdo dhagar dumar meertuule waxaa ku noolaayeen aabe xaaskiisa iyo caruurtiisa xaasku waxay haysatay afar ilmood markuu guursanayay ninkeeda muddaa laisla noolaa muddaa laisa baalkeenayay dadki tuulada dad isla jeclaayeen dad wanaag iyo ixtiraam iyo kalsooni kala dambeyn ay ku dhehnaayeen bay ahaayeen oo wanaagsan waxaa laisla noolaa muddo afartan sano kadib markii la waayeeloobay baa laisku wada yimaaday bas markaasaa la yiraahday bal odag intuu yimi wuxuu yiri naa heblaayo waqtigeen ugu dhammaaday walaalo xilli aan dhimanayno garan mayno marka waxaan rabaa inaan u sheego sirihii aan kaa qarin jiray dhalinyaronimadeeni waayi guurka ka hor yacni guurka intii aan isguursanay bas markaasay tiri bal xaaji soo daa qof walba sir buu leeyahay sirtiisaa sheegtay bas markaasuu ku yiraahday hebelaayo ma garan hebelaayaduna waa markii dhalinyarada la ahaa gabar guriga la keeni jiray oo guriga kamid ayadoo guriga joogtay walaaltinimo loo keenay markaasuu ku yiri hebelaayo walaashay ma ahayn xaaskiga waa gartay markaasay tiraahday dhib ma lahan xaaj waan ku cafiyay deeba taas tahay cafis baa iga tahay taas keliya maahanu yir xaaji hadda ka hor ma xasuusataa yiraahda inaan lix bilood aan maqnaa oon ku yiri baadiyahan u aad hooyada iyo xanuusanaa hooyadeed ma xanuusanayna xaaskay kala halkaas joogta iyadana waa mid saddexaad oo halkaas oon kula jiro yiraahday lixdaas bilood aroos bas markaasay tiraahda waa dhib ma lahan xaaj ilaahay baa afar kuu baneeyay markaasuu yiri bal haye adigu sirtaayaysid inoo sheeg bas markaasay tiraahda xaaj afarta ilmood ee aan ku dhihi jiray waa agoon oo dar ilaahaan u caawiya ma garanaysa oo wax bartay oo maxaa lahay heer waxbarashada heer sare ka gaarsiisaad dibadaha u dirta haa oo dibadaha ku biili jirta haa afarta cunug agoon ma ahayne ilmahayga ani aan dhalay unbay ahaayeen markaasuu yaabay ayaa ka dhala balaayish markaasuu yirhaye maxaa kale markaasay tiri guriga afartanka sano aan degineen oo bil walba kirada shubi jirtay guriga qof kale ma lahayne anigaa iska lahaa haye bal maxaa kaloo dhiman uu yiri markaasay tiri bakhaarki weynaa aad ka shaqayn jirtay maxaa lahay bisha markay dhamaatay de qood iyo wix loo baadan aad lacagta dhiibi jirtay aad kala ma lahayne xaaj aniga iska lahaa ninkii madaxu gacanta saartay wuxuu yiri markaasay ku tiri wax dhibaato ma leh tiri xaaj adiga waxbaad igu qarisay oo waan ku cafiyay gabaad guriga ii keentoo tiri waa walaashay xaaskaagayna ahad marka wax dhibaato ma lahanay tiri waan ku cafiyay adigana dee waa wax yaroo basiid ay tiraahda ilmayga u badkorisay oo maxaa la dhahay jaamacadii heer aada gaarsiisay dee xaq baan uleeyahay tiri gurigayga ee aniga aan lahaa inaan lacagta kaa qaato sidoo kale meeshiidana waad ka shaqaynaysa wixii aada u baahatana lacagteeda inaa qaato waajib ay igu ahaadee tiri
مركا عجيب تو يا أبو يري الله سبحانه وتعالى مركو يري إن كيد هن عظيم بين ما يسنها وصابت لوق بحي دقر دمر وسذا بسم الله شيء كوي بدن ما أركيسا وشيء دان كلية حيلا تد بانساس كسمي وعي دمرو يقبطها وشاس صح حاول شيئا إني شيطان كسيد دقر بدين دمرك كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو أديغو ميل كستا كو بيحبي لشا ودر هانا لغاغا صدر ميل والبا كما مولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كو ماري كون هرماري نلو شادة دقالي بريمير والد